kula wacno wanaagsan si ay bada caalamka isku soo noqdo wanaagsan noqda bada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu allah awood loo ogolaadana waxaa ka mid a dagaal culus oo maanta ka dhacay aagga goojacade garaadka guud ee beysha warsengelihi oo la filayo inuu soo gaaro magaalada laasaanood ee xarunta gobolka soole galabtada maanta iyo weliba sidoo kale ciidamo hor leh oo markaasi loo soo dabaabulay aagga laascaanood si ay uga qayb galaan dagaalka halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa dagaaladaasi xiisadda dagaalada halka ay maraysa ayaanu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn odayaashi ka qayb galay markaasi shirka markaasi lagu heshiisiinaya beesha ssc iyo weliba sidoo kale maamulka Soomaaliland oo fadeexaad kala kulmay gurtida sareer Soomaaliland iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Sidoo maqalka sii sheegaya haddii tahay markii ugu horeysay soo booqatana fadlan subscribe dho gambaleelkana furo ku mahadsanidiin. Aynu ku bilownay waxaa maanta magaalada laasaanood ee xarunta gobolka Soole khaasatan aagga goojacde ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada ssc iyo kuwa maamulka Soomaaliland. Dagaalka ayaa waxaa markaasi uu ku bilowday rasaas goos-goos ah kadib markaasi isagoo isku bedelay dagaal aada u culus markaasi rasaasta noocyaheeda kala duwan ee culusna markaasi la isku wadeersanayay labada dhinacba. Haddaba dhimasho, dhaawac iyo weliba sidoo kale burbur xooggan oo soo gaaray magaalada laascaanood ayaa laga soo warinayaa in uu sabay maanta dagaalka halkaasi ka dhacay. Haddaba maxay yihiin guulaha ka soo baxay dagaalkaasi inta ku dhimatay? waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in ku dhawaad 10 qof ay halkaasi ku dhinteen oo ka kala tirsana labada ciidan. waxaana meesha ka marnay sidoo kale madaafiic lagu garaacay magaalada laascaanood taasoo ka dhigaysa khasaaraha mid aad u sii baahsan. haddaba duqeymaha loo geysanayo magaalada laascaanood ayaa iyaguna kasii daraya xaaladda uga sii daraysa maadaama ay burbureen goobo ganacsi, goobo caafimaad iyo weliba sidoo kale masaajido ku yaala halkaasi. dhanka ssc ayaa iyagu markaasi waxay ku doodeen in lasoo weeraray oo ay soo weerareen maamulka Soomaaliland balse ay iska difaaceen ayagoo adeegsanaya hubkooda noocyahooda kala duwan. waryaha AK-47 iyo waliba sidoo kale miinooyin gacmeed ayaa laysku garaac ayaa laysu wadaarsanayaa labada dhinacba. dagaalka ayaa ilaa hadda socda waxaana markaasi laga dareemayaa rasaasta duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Soole. dhanka kale garaadka guud ee beesha warsengeli garaad ciid oo maanta markaasi la filayay inuu soo gaaro magaalada laascaanood ayaa ka dhigaya markaasi inuu u soo socdo xaaladda dagaalaha halkaasi ka socota. haddaba maxay tahay faa'iidada uu leeyahay garaadka warsengeli? waxaynu ognahay markaasi beesha warsengeli in baryahan dambe la eedeynayay oo lahaa kama aysan qayb gelin dagaalka ka socda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Soole ayadoo markaasi beelaha intooda kale ay keeneen ciidamo rasaase iyo hub kala duwan si ay markaasi garab u siiyaan dhulbahanta halkaasi ku dagaalamaya ama guud ahaan dadka u dagaalamaya ssc khatmo. haddaba garaadka guud ee beesha warsengeli garaad ciid ayaa kasoo baxaya dalka Sweden asagoo markaasi kasoo degaya magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka Aadan Cadde halkaasina kasii ambaqaaday safarkiisa isagoo kusii wajahan markaasi magaalada Garoowe ee maamulka Puntland kana sii qaadanaya markaasi safarkiisa si uu gaaro magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Soole asagoo halkaasi kula kulmaya isimada 33 iyo weliba sidoo kale garaad jaamac garaad Cali oo ay halkaasi isku wareysan doonaan asagoo markaasi usii kicitamaya weliba meesha ay joogaan ciidamada ssc khatmo oo ah aagga goojacde. goojacde ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay markaasi ku wareegsan yihiin maamulka Soomaaliland oo iyagu diiday inay dib uga baxaan balse waxaa la filayaa hadduu garaadkaasi beesha warsengeli uu soo gaaro markaasi magaalada aaggaasi goojacde in uu fari doono markaasi ciidamada ssc khatmo inay gabi ahaanba rasaasta furaan oo laga dhigo markaasi lagu qaraacdo bariisada maamulka Soomaaliland. reer ssc ayaa iyagoo ka go-an inay ka saaraan markaasi dhulkooda maamulka Soomaaliland oo xoog ku haysta iyagoo markaasi ka laayay hore uga laayay haldoorkooda maati iyo weliba sidoo kale caruurna rasaas ku furay kuna dhahay markaasi xoog ayaan igu muuqanayna haddaad tihiin reer ssc. haddaba garaadka guud ee beesha ssc khatmo ayaa u mahad celiyay dhammaan cid allaalay ciddii hubka keentay cid allaalay ciddii usoo dabaabushay markaasi gawaarida noocyahooda kala duwan oo garab ka siinaya dagaalka halkaasi ka socda si ay xaq ugu diraan cadowgana ay u guulaystaan.
sidoo kale waxaa markaasi magaalada laasanood ee xarunta gobolka Suul laga furay meel markaasi lagu toobaro dadka isub ee markaasi la geeyay si ay ugu dagaalamaan markaasi halkaasi ayagoo weliba la barayo qaabka loo rido qoryaha sida markaasi loo dagaalamayo weliba sidoo kale xirfado kala duwan oo markaasi quseeya dagaalka. Dhanka kale waxaa markaasi magaalada Hargeysa ee maamulka Soomaaliland maanta shir ku qabsaday guurtida Soomaaliland iyo weliba sidoo kale ugaarsadii iyo weliba sidoo kale madax dhaqameedkii ka kicitamay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo markaasi halkaasi ku qaatay kulan xasaasi ah oo u dhexeeya labadaas meel. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray qaabkii loo qaboojin lahaa colaadda sii daba dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul, iyadoo markaasi lasoo bandhigay waxyaalaha sabay dagaalkaasi iyo weliba sidoo kale halka uu haatan marayo. Guurtida Soomaaliland ayaa u arkay markaasi guddiga ka timid magaalada Muqdisho inay yihiin hal dhinac. Xildhibaan ka tirsan maamulka Soomaaliland ayaa wuxuu ku eedeeyey guurtidaasi iyo ugaarsadaasi inay garab siinayaan reer SSC ama markaasi dadada, asagoo markaasi caana ama eed uga dhigay markaasi inay garoow ay ku laabteen marka ay gaareen Laascaanood aysan usoo gudbin Hargeysa. Haddaba guddigii halkaasi u tegay inay heshiisiyaan labada dhinac ayaa waxay kula kulmeen arrin la yaab leh oo markaasi ka dhigaysa in xaaladdu ay kasii darayso maadaama heshiisyadii halkaasi loo tegay aan weli la isku afgaranin. Sidoo kale ugaaska ayaa markaasi waxaa u baaqay dhammaan reer Soomaaliland iyo weliba sidoo kale guurtida iyo madax dhaqameedka reer Sheekh Isaaq gaar ahaan in aysan markaasi colaadda halkan kasii dheereynin. Miiska wadahadalkan markaasi oo haddaba la taagan yahay lagu heshiiyo ciidamada Soomaaliland lagala baxo aagga Laascaanood si markaasi ay u noqoto jawi degan, xasilooni, iyo weliba sidoo kale markaasi loo siinaa ambaqaada markaasi qaabkii ama la isugu keen lahaa ama lagu kala tegi lahaa. Balse inta ay ciidamada halkaasi joogaan aagga Koojacade, dagaalku waa uu sii soconayaa, labada ciidanna waa ay ishorfadhinayaan. Haddaba maamulka Muuse Biixi waxaa la gudboon inuu ciidanka markaasi ka qaado aagga Koojacade si markaasi wadahadaladu ay noqdaan kuwo dhammaystiran, xabad joojinta u hirgasho. Sidoo kale garaadada SSC-na markaasi ay iyagu nafis u helaan maadaama ay leeyihiin ciidan baana dul jooga oo meesheenni magaaladeenni ayaan lagu weeraraya ee halaga kaxaysto. Marka xalka ugu weyn markaasi muhiimkan oo ahayaa waxaa in la kaxeeyo ciidamadaasi. Haddaba daawada ma kula tahay in maamulka Soomaaliland gaar ahaan Muuse Biixi uu hogaaminayo ku dar xisbiga kulmiye inay ogolaan doonaan inay ciidamadooda ka qaadaan aagga Koojacade ayagoo geynaya weliba sidoo kale meesha ay garaadadu igmadeen oo ah in laga qaado markaasi guud ahaan gobollada SSC Khatumo ayna markaasi ku naaloodaan markaasi amni iyo xasilooni iyo weliba sidoo kale jawi degan oo u horseedaan dadkana dib ugu soo laabtaan magaalada ay ka barakaceen, ganacsiyadana dib u furmaan. Mase kula tahay markaasi in SSC ay leeyihiin doonto maamulka Soomaaliland ayadoo markaasi og waxa lagu sameeyey oo ah in lagu maaday shacabka? Daawada fikirkaadu waa inuu muhiim, bartaa commentiga oo noogu reeb waxlaale wixii kasoo kordha markaasi dagaalka Laascaanood ee xarunta gobolka Suul. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haduu Allah awoodi la ogolaado. Waxaana markaasi halkaas aada ugu socda markaasi dagaal xoogan, dagaalka Allaha qaboojiya ayaanu leenahay. Muuqaalkana muuqaal xiga intaynu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.